taliyaha ciidanka booliiska jamhuuriyadda jabuuti Kornayl Cabdilaahi Cabdi Faarax ayaa saaka tababar ugu soo gebagabeeyey xerada tababarada ciidanka booliiska ee Idris Faarax Cabane cutubyo ka tirsan laamaha kala duwan ee ciidanka booliiska Soomaaliya. Dufcadda tababarkan loo xidhay ayaa noqonaysa tii sagaalaad. Xafladdan loo qabtay xidhitaanka tababarka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee Jabuuti, taliyaha nabad sugidda Jabuuti, dhinaca Soomaaliyana waxaa ka yimid saraakiil uu hogaaminayay taliyaha ciidanka dambi baadhista ee Soomaaliya. Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Jabuuti Cabdilaahi Cabdi Faarax oo ka hadlay muhiimadda tababaradani u leeyihiin ciidanka iyo weliba waajibaadka laga sugayo ayaa waxa uu yidhi. Waxa weeye haddana mar kale waxaan isugu nimidnay si aan isku niraahno asarag dambe wanaagsan odhan maayo salaamada, laakiin isarag dambe wanaagsan. Waxaan xasuusnahay maalinta halka igu timaadeen eeyukiin horeysay, intiina badan way yaabanayd, way isweydiinaysa halkay timideen maxay tahay, maxay si kala kulmi doontaa. Maantana waxaan soo gaadhnay waqtigii la soconayay, wayno kulanti dambe. Waxaa ii muuqataa intan dambe oo dhanba inaan aada iskugu soo dhawaanaynay, isbarasho dabadeeto inaan isku xidhannay, nagana dareemaynay walaac ah kaltagan kaltagayno. Kaltagan kaltagayno waxaan filayaa ilaahay inuu nooga dhigo kaltag khayr qaba, laakiin aan lagu kala durkayn. Niina rajayn hawlihiina aad ku noqonaysiin inuu ilaahay nii fududiyo, waajibkiinana aad wadatiin, wixii halka aad ku aragteen ambalaynugu tusana aad ku caanfashiin, si aad nabadda dalkiina iyo dadkiinaba aad u adkaysiin, ilaahayna nala qabto. Taliyaha ciidanka dembi baadhista Soomaaliya General Siciid Axmed Qadiye ayaa halkaasi isna ka soo jeediyey hadallo mahadnaq u badnaa oo uu ugu mahadnaqayay ciidanka booliiska ee Jabuuti iyo xukuumadda labadaba. Taliyaha ciidanka Karambiyeeriga General Antonio ayaa isna halkaasi ka soo jeediyey hadallo badnaa, dardaaran iyo hoga tusaaleyn. Taliyaha hoggaanka ilaalinta cashuuraha General Cabdilaahi Axmed Bariise oo isna saxaafadda u waramayay ayaa ka hadlay muhiimadda ay tababarada noocan u leeyihiin ciidamada. Waxaanu yidhi, waxaan dhihi karaa haddii aan walaalaheen Jabuuti aysan ahayn, ma helneen fursad sidaan oo kale ah, waayo ciidanka halkan ku tababarta wuxuu la mid yahay ciidan akademiyada jaalle ee muxuu ahaa General Kaahiye ka soo baxo kale. Wuxuu imaanayaa waddankiisii labaad, waxaa lagu wada hadlayaa waa af Soomaali, waxa lagu tababarayaa waa af Soomaali, wax la heli kara maa. Waxaa kaloo hadalkan uga jeedinayaa dowladda Talyaaniga oo runtii noo fududeysay inaan dhowr dufcadood oo kala duwan oo dalkan Jabuuti lagu tababaray gacan naga siiyey, ayagana aaday u mahadsan yihiin. Haddii aan u laabto jiritaanka ciidanka booliiska, shalay maanta ma aha, berrina maanta noqon mayso. Waxaa noo muuqata ididiilo in ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo runtii ahaa geeska Afrika iyo Afrika oo dhan ciidanka koowaad ahaa, inuu hadda ku dhaqaaqayo inuu halkii uu loogu muxuu ahay markii hore ahaan jiray uu dib ugu soo noqon doono. Cali Axmed Raabi Cali Seyo, Saab TV, Jabuuti.